Akalena, inai nudau ka, nolose no kudisante, nolose no kudisante. Todobaadkan barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaan ku soo qaadan doonaa qodob ka hadlaya dhaqaalaha habdhaqanka iyo hababka loo saxo habdhaqan dhaqaaleedka guracan. Dhaqaalaha habdhaqanku waxa uu tibaaxayaa habdhaqan dhaqaaleedka guracan ee mudan in laga fogaado marka ay dadku go'aamada dhaqaaleed gaadhayaan. Waxa dhinaca kale u dhiirigelinayaa in dadku go'aamada dhaqaaleed iyo go'aamada ganacsiyeed ay ku saleeyaan mudakarnimo iyo waliba habsamo fikir wacan, gaar ahaan xilliyada dadku ku hawlan yihiin wax kala iibsiga. Todobaadkan barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxa aan ku soo marti qaaday mar kale Ibraahim Saciid Yuusuf oo ah aqoonyahan ku xeer dheer cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga. Bal marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan weydiiyo Ibraahim, fahamka guud ee dhaqaalaha habdhaqanka waxa uu yahay? Fahamka guud ee dhaqaalaha habdhaqanka, dhaqaalaha habdhaqanka waxaa looga jeedaa dadku markay ku hawlan yihiin wax kala iibsiga, go'aamada ay gaadhayaan in ay noqdaan go'aamo ku salaysan wadakarnimo dhaqaaleed. Marka waxaa la yidhaa waa cilmi cusub oo weli cilmi baaris ay ku socoto, isla markaana ka kooban dhaqaalihii iyo cilmi nafsigii oo falgal samaynaya. Meelaha waxa weeye khusayeynta badan uu ka hadlo cilmiga habdhaqanka dhaqaalaha ama behavioral economics loo yaqaano, waxa weeye wuxuu khuseeyaa dadku markay go'aamada gaadhayaan qaababka ay go'aamada u gaadhaan. Oo waxaa jira dad matalan go'aamada iibka markay wax iibsadaan kadib qoomamooda ama waxa weeye iscanaanta oo dareema in iibkii ay sameeyeen la dhacay ama waxaanay iibsadeen xogtiisa aanay waxba ka haynin, taas sidee tahay sabab u noqoto inay ka qoomamoodaan iibkii welwelna ay ku abuurto. Marka culimada cilmi nafsigu halkaas ayay markaa dabagal ka sameynayaan, baarayaan maxaa sabab u ah in qofkan wax iibsaday wixii uu iibsaday uu raalli ku noqon waayo. Waxaana sababaya qofka oo go'aanka u qaatay aanu ahayn go'aan mudakarnimo dhaqaaleed ay ku salaysan tahay oo aan ka fiirsan waxyaalo fara badan oo mudnaa inuu eego aan eegin. Marka waxa la yidhaa waa cilmi si guud uga hadlaya habdhaqan dhaqaaleedka togan ama taban, isla markaana habdhaqan dhaqaaleedka togan korinaya, soo bandhigaya, habdhaqan dhaqaaleedka tabanna iftiiminaya si dadku ay uga fogaadaan, gaar ahaan xilliyada ay ku hawlan yihiin go'aamada wax kala iibsiga. Marka habraaca go'aan qaadashada mudakarnimada dhaqaaluhu sideynaygu markaa u sharaxnaa? Waxaan u sharaxaynaa waxa weeye ama ay tahay dadku markay wax kala iibsanayaan ama qofku wax iibinayo ama u iibsanayo, mar walba go'aan ayaa la gudboon. Oo dee waxaa jirta murti Soomaaliyeed oo odhanaysa laba tallaabado kasta dhexdoodaba dee tala ka dhalata ama arrin baa ka dhasha. Marka mar walba qofka go'aamada soo waajahaya ee dhaqaaleed ama ganacsi ee uu qaadanayo siduu ugu salayn lahaa go'aankaas go'aan mudakarnimo dhaqaaleed. Mudakarnimo dhaqaaleedna waxaa looga jeedaa in qofku waxa uu iibsanayo, hadduu iibsada yahay qof wax iibsanaya, sicirkii oo kale inuu gorgortan ka galo oo uu ka gorgortamo oo idhaa qofkii intaama siisanaya intaa iga sii way u bannaanta, inuu tayadii sheyga uu iska hubiyo, in xogta shaygan uu iibsanayo khusaysa uu koobo oo xog uu ka hayo. Haddii intaa markaa uu waxa weeye koobi waayo ama xogtii oo kale wax ka maqan yihiin, hadhow markuu wax iibsado saluug baa imanaya, waxaana laga yaabaa xog qarsoonayd inay soo baxdo oo ay ku timaado shaygii ceeb mudnayd markii uu iibsanayay inuu iska eego, laakiin kadis ku dhacday. Taas haddeeta waxay sababaysaa in go'aankii uu qaatay uu ahaa go'aan aanu ka fiirsanayn. Qofku intaanu go'aanka qaadan ka hor waxa uu go'aanka ka gaadhayo waa inuu xog ka haysto, deganaanshana waa inuu muujiyo oo uu istajiyo. Shaygan uu iibsanayana dhinacyo fara badan uu ka eego, haddii uu wax iibinayo ama wax soo saar samaynayana sidoo kale waa inuu go'aankiisa ku saleeya mar walba mudakarnimo dhaqaaleed. Marka ka fogaanshaha halisaha ka dhalan kara go'aamadaasoo kale maxay noqonayaan? Go'aamadii waxay culimada dhaqaalaha, gaar ahaan culimada dhaqaalaha cilmiga habdhaqanka dhaqaalaha, ay u kala saarayaan laba go'aan kusoo booda ama go'aamada kusoo boodada hadiyo goorna waa kuwa ay ka dhalata halisto ee qofku si deg dega uu iskaga qaato wax iibsado. Tusaale ahaan kale, qofba wax iibsanayay si kadi soo deg dega ayuu isagoo aan eegin tayadii shayga ama shirabaadba aan ku samaynin ayuu iibsaday. Tahadhow waxaa ka dhalatay in ay soo baxday ceeb. Go'aankaa deg dega uu qaatay waa go'aan ay sabab u tahay degdegaas. Sidaa awgeed baa la yidhaa go'aamada
kusoo boodada ee aan laga fiirsan feejignaan fara badan na qofku aanu muujin waxa ka dhasha haliso halisaha dabta tahay dhawaa keenisa in qofku uu ka qaado murar dilac ama uu qaadan waa ay ku soo baxdo go'aamada laakiin ku saleysan ka fiirsiga iyo hubsashada ee qofku markuu go'aanka qaadanayo wax fara badan uu ka fiirsado in xugna uu hayo iyaguna waxa la leedahay waa go'aamada hadhow markuu qofku sheegin yibsado ay ka dhalato ranrayn ama qofkan inuu ku faraxsan yahay sheegin yibsado isla markaana sidii uu doonayay ay u dhacdo hadii goorna waxa la leedahay qofku ama culimada cilmiga dhaqaalaha ee behavioral economicska habdhaqanka dhaqaaluhu iyaga oo soo qaadanaya aragtiyada cilmiga psychologyga waxay leedahay qofka bilaadmigi mar walba wuxuu ku dadaalayaa inuu qaato go'aanka ugu toosan ee ugu haboon laakiin deegaanka ku hareereysan ayaa mar walba ka leexinaya go'aankii saxda ahaa ee uu qaadan lahaa marka go'aamada looga baahay qofku markuu doonayo wax iibsado kolley go'aamo laga yaabaa inay wuxuu ku dooranayo waxaanu doonaya inuu iibsado inay meesha yimaadaan marka go'aamada uu qaadanayo ama waxaanu iskaga eegaya maxay noqonaysaa waxaanu ka eegnaa dhinaca qofka matale markuu marku wax iibsanayo markuu qofku wax iibsanayo shayga uu iibsanayo xogtiisa waa inuu hayo tusaale ahaan shirkadda soo saartay muddada shaygan uu jirayo cimrigiisa inta uu waarayo sicirka lagu iibinayo shirkadaha kale ee shirkadan la tartamaya ee agabkan uu iibsanayo mid lamida soo saara inta agabkan laga heli karayo suuqa miyuu ku yaryahay mise suuqa waxaweeye agab ku badan oo markastuu shaygii suuqa ku badan yahay dee tartan baa jiraya sidaa ugeed sicirka wuxuu noqonayaa sicir sugan laakiin haddii shaygan shirkad ku dhahay soo saarayso qofku iibsanayo wuxuu noqonayaa shay qofku khasbanaanayo mar walba inuu dadkii uga dheereeyo oo uu qaato sababtoo ah inuu kala go'aan laga yaabo marka si uu go'aanka iibsashadiisu u noqdo go'aan mudakarnimo dhaqaaleed ku dheehan tahay kana fiirsaday waa in xogta shayga ku duugan uu koobo dhinacyo fara badanna uu ka eego iibkiisa sidoo kale weyneynta dheefta dhaqaalaha ganacsiga ku salaysan go'aamada wax ku oolka iyaguna maxay noqonayaan waxaa jirta aragti dhaqaaleed oo horena aynu yara tibaxnay odhanaysa qof kasta oo bila aadmi go'aanka uu doonayo inuu qaato waa go'aan mudakarnimo ku salaysan laakiin waxaa jirta deegaanka ku hareereysan hadday tahay bulshada iyo dadka ka agdhow ayaa sababaya go'aankii qofku uu qaatay inay wax ka bedelaan dabeeta taas markaa waxa ka dhalanaya markay wax ka bedelaan in habsami uu fikirkii qofku uu khalkhal ku yimaado sidaa awgeed baa loo sameeyaa kaabis go'aamada dadku ay gaadhayaan kaabistaana waxaa ka mid a in la baraarujiyo oo la wacyigeliyo la dhiirigeliyo dadka wax iibsanaya oo lagu dhiirigeliyo waxyaalaha iibsanayaan in ay dhinacyo fara badan ka eegaan tusaalahaan waxaan soo qaadanaynaa matalan dabaqada dhaqaalaha ee hoose iyo dabaqada sare hababka ay wax u iibsadaan ama xagga suuqgeynto kale ay uga faa'iidaystaan culimada cilmiga habdhaqanka dhaqaalaha iyo cilmi nafsigu waxay leeyihiin qofka dabaqada hoose ku jira had iyo goor wuxuu daneeya inuu shay jaban iibsado laakiin tayadiisu ay aada u hooseyso isagoo jeebkiisa ka duulaya halka qofka dabaqada sare ku jiraana uu aada u daneeyo shay qaaliya inuu iibsado laakiin tayadiisu ay aada u sarreyso marka waxa la odhan karaa halkaa marka la isbarbardhigo ama barbardhig lagu sameeyo jeebkii qofka ayaa qeyb weyn ka qaadanaya doorashadii qofka sidaa awgeed baa doorashooyinka qofku uu kala dooranayo waxyaalaha hor yaalla ee uu kala qaadanayo ay mudan tahay in aanu qofku ku degdegin go'aankiisana uu ka dhigo go'aan ka fiirsasho ku salaysan hadii goorna uu ka fogaado go'aamada kusoo boodada kuwaasoo sababi kara halis go'aamada laga fiirsadana waa kuwa dheefta qofku uu doonayo muuqaalada habdhaqan dhaqaaleedka gurraacan waxaa ka mid a oo cilmiga dhaqaalaha habdhaqanku uu aada uga hadla marka dadku ku hawlan yihin wax kala iibsiga ama wax isweydaarsiga habdhaqanaha soo baxa ama ha ka soo baxo qofka wax iibinaya ama qofka wax iibsanaya tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa matalan guryaha oo kale matalan somaliland ayaan ku salaynayna marka guryaha la kareysanayo kale qofka guriga leh mulkiilaha ee guriga kareynaya ama goob ganacsi kareynaya gaar ahaan aan ku horeyna guryaha la kareynayo inta badan markuu doonayo qof uu ka kareeyo gurigii wuxuu rabaa qoys ka kooban aabiyo hooyo oo aan ubad wadan taana waxaa sabab u ah waa habdhaqan dhaqaaleedka taban ee gurraacanle loo baahanya de in waddanka wacyigelin laga sameeyo oo ubadkii uu meesha uga saaraya isagoo la xejeclaynaya dhismihiisii oo isla burbur baa ku iman doona ama caruurta ayaa guriga burburin doonta taas markaa waxaa ka dhalanaysa in qofkii haddii qoyskii uu yahay qoys fidsan oo aabihii hooyadii ubadkii ubad badan ay yihiin inuu karaahaystaba waxa weeye uu kaba karin waayo dabeeta ay dhacdo dhibta ah in dadkii ubadka waxaweeye lahaa ee aabihii hooyadii ubadkoogu waxawey tarankoogu fidsanaa inay caqabad ku timaado inay helaan karo iyadoo ay sabab tahay habdhaqanka dhaqaaleed ee taban taas waa mid waxaa kaloo jirta xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha haddii la eego kale matalan waxaa jira dad
حكومة هو كلام مثلاً دليلة ودليل شو كتاب مثلاً سوتشي دي سي حكومة ذونا مركها دليلشان هدي أي وحوي ود القاط فربنا يموتشون وياه أي ماشوا وقصران إن قفكي لسود ويو لسوح رجليو حكومة دي وكم النقطة وحكى له كم إذا مثلاً قفكي ويبيني شيء شيء جن عيب ولا يقرنيه وقفكي وحوي وحيسيني يا مآت شيء وقصو دوينيه عيب وشيء جن الهانة قرنيه دمان هبدقن كدقالات تبنى الدين الإسلام وحوي دمانتد ولا نهيو لما أقوله ورسولك صلى الله عليه وسلم حديث وحوي كل من غشنا فليس منا خوف كستوخ يا مصنعية نجمد ما سيدا وجد بقى دقالها إسلام كويسو ويا دقالها قرة أقوم مظن إن وكريو هبدقن دقالات إسلام ركانا مر والبدت ككوه جيه هبدقن دقالات إن مقالات كلام حكم إذا هبدقن دقالات كجرعان هببك وحيب سجوا كلام مرك دتك وحلاقي يبينيو قابك وحلو حيسينيو إن مرك قاركود لبومبوني شيء بومبوني تحسنا يكنتو إن كتسيما يا أبورتو وقفكي وكو كتسيمو بل كورا مرك سؤال شغود مثلا شعرين خويدية وإحنا قلنا سائل كان أنت دولة دوكة قادم كرتون صحيح ده هبدقن دقالات كجرعان قديد واي إن أنت هنا قطب قوي من وحوي قطب باشرة هبدقن دقالات كجرعان وكم إذا مثل ميلها وحلاقي يبسي السوبر ماركت يدوك له مرك لعبين يا ما أجب كلا ديجيو شيء وحيلها ضروريات كعنتضع حق ودنا بيسال ديجا صوبته وحوي قفك مركم سوبر ماركت كي سوغلو سي وحيلها قالقة يا حق هوريال ويفسدو وعنتضع مرك دم بوجود دم بيو أنت وسي صعدور لأن وح كستو يشي سوق بتو سيدا وجد بين هذا وحيلها إيش قفك كوبيجن أي ويفسي بدن وح كستو إيش قفك كور لالسن وحنقني وحيلها ويف كيرل وخيامه صح حق هبابك سوبر ماركت يدا عالميا الله بيو وحد الكينا تدن كدن كينا ديرير كدن كينا عين قدام بسمع دل كينا adiyad iyo mahadsan yahay ibraahim saciid yusuf oo ah aqoonyahan ku xil dheer cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga todobaadkan barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga markii aan ku soo martay qaaday barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga oo todobaadkan aynu ku soo qaadanay qodobkaasi ee ka hadlayay dhaqaalaha habdhaqanka iyo hababka loo socdo habdhaqan dhaqaaleedka gurucan intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka dhigiisayntan ku kulmayno oo farsamada axmed guray iyo aniga oo xasan xarbiya oo idiga tagaya sidaayo nabad galiyo dhaqaalaheena inay nu dawta nolosheenu kudisante